kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheikh Mukhtar Robo Ali Abu Mansur wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta golaha wasiirada Soomaaliya oo ugu dambeeyay lagu dhawaaqay maxbuuskii 50 milyan madaxiisa la dul dhigay ee Mukhtar Robo Abu Mansur oo wasiir noqday dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay munaasabadii magacaabista golaha wasiirada magacyada iyo qabiilada wasiirada cusub iyo dumul jadiid oo muujisay inay xisbi gaar ah u beddeshay dowladnimadii Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkan balse daawade u diyaar garow hordhaca qodobada warka aad daawatay oo dhammaystiran. aynu ku horeyna golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay kadib muddo bil iyo dheeraad oo Xamse uu fulinayay magacaabista golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay guliisa wasiirada cusub ee muddada la sugayay waxaana ka muuqday isbeddello cusub iyo wasaarada horle sida ay xog xordhac ah aynu ku helnay golaha wasiirada la magacaabay ayaa ka kooban 25 wasiir halka xukuumadii hore ay ahayd 26 wasiir waxaa la baabiyay laba wasaaradood wasaaradaha la baabiyay waxaa ka mid ah wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka maadaama madaxweyne Xashiq Maxamuud uu hore magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadamnimo Cabdiraxmaan Xashikuur Warsame sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horey gooni u taagnayd waxaana hadal raaciyay wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka labadan wasaaradood ee meesha laga saaray ayaa waxa ay tirada wasaaradaha ka dhigi lahaayeen 24 balse waxaa la soo kordhiyay wasaarad cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyadoo ujeedku yahay in la badbaadiyo deegaanka oo la rumaysan yahay in xaalufintiisa uu qayb ka yahay abaaraha soo noqday ee dalka Soomaaliya ka jira sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa magac laga bedelay waxayna noqonaysaa wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo la dagaalanka argagixisada waxaa la filayaa in loo magacaabi xilkan Mukhtar Robo Cali Abu Mansur oo isagu noqonaya maxbuuskii dowladda xornaa oo markan wasiir noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab la gelayo dagaal dhanka fikirka isagoo sheegay in aan ciidan ahaan kaliya looga adkaan karin dhinaca kale waxaa hadda magacaabista wasiirada ka soo koow haddana dood cusub laga keenay qaabka loo magacaabayo wasiirada iyo sidoo kale wasiir qarkood oo dood weyn ka keenay habka wad qaybsiga beelaha oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indha tiray kuna soo koobay wasaaraddii oo idil awood qaybsiga koox gaara si gaara dumul jadiid oo u badan golaha wasiirada cusub ee maanta lagu dhawaaqay taas oo mar kale bannaanka soo saartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo iyo halka dalkana loo jihaynayo 5 sano ee soo aadan isku soo wada duubo in Soomaaliya maanta yeelato golaha wasiiro waxay noqonaysaa in laga gudbay marxalad adag oo dalkan Soomaaliya uu ku jiray 5 sano ee ugu dambeysay si gaar ah 3 sano ee ugu dambeysay xukunka farmaajo oo xitaa dagaalo gacan ka hadal ah dalkan Soomaaliya ay ka dhaceen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa xubno si aad ah ugu dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee UPD waxaase ku jira dhowr wasiir oo siyaabo kala duwan ku yimid layaabka ugu weyn ee ku jira golaha wasiirada ayaa ah Mukhtar Robo oo loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtar Robo ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladda federaalka kadib markii ay dowladdii farmaajo ka soo xirtay magaalada Baydhabo bishii December sanadkii 2018 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in uu sii deyn doono Mukhtar Robo balse in xil loo magacaabo ayaa hadal heyn weyn abuurtay Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha gudaha halka Xasan Macalin loo magacaabay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka wasiirka Gaashaandhigga ayaa waxaa dib loogu magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Faarax Cabdiqaadir ayaa loo magacaabay wasiirka Cabdirashiid Cilinda Sare halka Maxamuud Beene Beene loo magacaabay wasaaradda qorsheynta waxaa golaha wasiirada ku cusub in la baabiyay laba wasaarad halka wasaarad cusubna la soo kordhiyay wasaaradaha la baabiyay ayaa waxaa ka mid ah gargaarka iyo musiibooyinka waxaana booskooda la geliyay deegaanka iyo cimilada waxaa la baabiyay wasaaradda dastuurka waxaana booskooda la keenay wasaaradda korontada iyo biyaha oo loo magacaabay Jaamacadda Qal Cabaas sidoo kale waxaa meesha laga saaray xubno kale oo xilal ka hayay xukuumadii hore iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay dib u soo laabteen waxaa cusub ee la kordhiyay
wasaaradda cusub oo hadda subaxday loo dhiibay Khadija Makhzuumi ayaa ah deegaankii isbeddelka cimilada. Hadaba aan eegno magacyada wasiirada 26-ka ah ee maanta lagu dhawaaqay. Saalax Xamed Jaamac oo magacaabay ra'iisul wasaare ku xigeen, Mukhtar Rawa oo Mansuur wasiirka waqafta iyo diinta, Xasan Macallin wasiirka cadaaladda dastuurka, Axmed Macallin Fiqi wasiirka arrimaha gudaha, Dr. Cimi Maxamuud Noor wasiirka maaliyadda, Cabdiqaadir Maxamed Noor Jaamac wasiirka gaashaandhigga, Abshir Cumar Haruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Farash Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada tacliinta sare, Maxamuud Beenabeene wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, Jaamac Elkijir wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, Firdowse Cismaan Dhoore wasiirka gaadiidka iyo cirka iyo dhulka, Jaamac Xasan Qaliif wasiirka boosada iyo isgaarsiinta, Xasan Xuseen Eelaay wasiirka xanaanada xoolaha, Jibriil Cabdirashiid wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Ismaaciil Sheekh Bashiir wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Khadiije Maxamed Diiriye wasiirka haweenka, Dr. Cabdirasaaq Cumar Maxamed wasiirka batroolka iyo macdanta, Maxamuud Doodisha wasiirka amniga gudaha, Axmed Madoobe Nuno wasiirka beeraha iyo waraabka, Cali Xaaji Aadan wasiirka caafimaadka, Axmed Xasan Aadan wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Daawud Awais wasiirka waraabinta, Biixi Iimaan Ciige wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Jaamac Taqal Cabaas wasiirka korontada iyo biyaha, Maxamed Barre Maxamuud wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Khadiija Al-Makhzuumi wasiirka bay'ada iyo isbeddelka cimilada. 26-kan wasiir ayuuna ugu dambeyn ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse oo muddo fog laga sugayay sugayna shacabku indhaha ay ugu hayeen. Sidoo kale maxbuuskii 5 milyan madaxda dowladda sare ee Mukhtar Rawa ayaa noqday wasiir ka tirsan xukuumadda, taas oo ahayd la yaabkii maanta ka dhacay magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtar Rawa Cali oo Mansuur ayaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda waa wasiirka diinta iyo waqafta iyo dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxyaabaha la yaab ka mid ah ayaa ahayd in loo magacaabay Rawa wasiir oo taas oo muujinaysa in arrintan ay noqonayso mid la yaab ku ah xukuumadda. Waxyaabaha kale ee laga soo geliyay magacaabista xukuumadda waxaa ka mid ah in wasiirka diinta loo magacaabay Rawa ay wasiir dowle u tahay qof dumar ah, taas oo su'aalo dirba laga keenay iyo qaabka Rawa uu la shaqeyn doono. Wasaaradda dhalinyarada ayaa iyana qof dumar ah wasiir ku xigeen loogu magacaabay, waxaana isla xafiiska lagu magacaabay wasiirada lagu dhaariyay isla meeshii lagu magacaabay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu amray wasiirada cusub in degdeg xilalka ula wareegaan, isagoo sheegay in howlo culus ay horyaalaan. Sidoo kale Mukhtar Rawa Cali oo Mansuur ayaa isna isla meesha lagu dhaariyay. Waxyaabaha la yaabka leh ee Mukhtar Rawa laga diiwaan geliyay ayaa ka mid ah inuu hore u ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab mudaafar sano ahna u xirnaa dowladda in loo magacaabo wasiirka diinta iyo waqafta. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaarado muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya oo la hoosgeeyey wasaarado kale oo aad u culus howlaha shaqo ee loo hayo. Si gaar ah marka loo fiiriyo xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay galabta, waxaa ka saameyn badnaaday wasiirada kale ee la magacaabay oo Mansuur oo Al-Shabaab ka tirsanaa aasaasyaasheedii muddana ka mid ahaa oo wasiir loo magacaabay, taasoo ah dareenta ugu weyn ee ka taagan baraha xiriirka bulshada. Guud ahaan saaxiibyaal, waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.